موسى بيحي او ميليشيات ودير جول كاودل غارهان دغمد لو هيا ميليشيات كاسي وها هو غامينيا تاليه باشا فنح نيكا لبخاي ايا هو غامينيا او مددير كسو شقينيا ارينتا سرباين اي زول تاغو ميليشيات كا او غوبل خاريا ايدمد ايتوبيا اي كوسو وجهان دغمد لو هيا كوسو وجهان اي او غوبل خاريان اونا سي قردينيان دغمد اي هريريد ان اي زول تاغان با نوح تاني محوكا رسول عطي أديس أبابا محوسا كولا كولمي وزارة غاشانيقا يوكو قابلين تريها عدمة إيتوبيا ورمضا برهان وجولا نيكا لبحي ينوح تاني محيكا وضا هلين محوكا رسول عطي إنا يزون تاغان ربا يسيلو كالرهير بورما يرهير يعني تقدير أو بلاوي إنا ورمضا يتوبيا كاللايان وذيكو بنانتين موقال كانو صدح لا قوب يداريني هاي داو ديال موقال كشارقرية أصحاب تينا لو ذاك داول يال يعني قرشه لو هرجل لها هشيس كشاك أدي سوا أي كوكرا السحدان مسبيحي يا أبي أحمد قرشه عياب بلوضي لو هرجل لها إسلام مركانا وحاساك الله ديري مليشيات وهو قامينا يؤنيك الله بحي باشفانح أي الله ديري قولك أو ذا الستيد قار أهان ديك مدى الوغهياء الله أي الله ديري مليشيات كان الله ديري ee hordhaca ee kunka kor dhaafaya maxay rabaan inay qabtaan waxay rabaan inay u aslaaxiyaan ciidanka Ethiopia ee Ethiopia kasoo dhaqaaqay iyo kuwa badda hadda oo yaani badda gudaha soo xulaya ee degmada lugaya xeebaha ku soo wajahan ayaa la rabaa inay dhulka u sii aslaaxiyaan inay dadka lay ku bilaabaan umbarinay ku bilaabaan waxa hargeysay burca ka taagan inay ku bilaabaan bay rabaan ay dadka yaani ay dadka xiniyaha ka siiban dadka reer awdal ama reer lugaya ee gudahan reer awdal ee damirka Soomaalinimo leh ayay noolayeen xiniye siiban oo ay laayaan oo ay garaacaan oo yaani Ethiopia already and reer Soomaaliland sabinaar ay Soomaali galbeed ama reserve area ama ogaadeeriya ay ku jirtay muddo dhowr iyo yaani waxa weeye in ka badan muddo 6 sano ah dadka sabinaar iyo galaas reer DDS yaani ay Ethiopia u akhrinaysay ayaa durba u bilowday reer Soomaaliland ama dadka gobolada waqooyi deg sabinaarkaas wuxuu yahay waa sabinaarka kufsiga waa sabinaarka burinta waa sabinaarka xariga waa sabinaarka maxaa u hadashay iyo maxaa meesha u taagnay iyo maxaa hadalka u la jeeday sabinaarka ama traininka ayaa reer Soomaaliland u bilowday reer Soomaal idinka balaayada fariinna ku doonta durba waa aragtaan xariga iyo qabqabashada aan kala sooc lahayn ee hargeysa burco iyo barbaro ka taagan waa aragteen ee lagu beegsanayo shakhsiyaadkii damiirkoodu noolaa ee ka hadlay xad gudubka iyo bixinta la bixiyay dhulka yacni iyo badda Soomaaliyeed iyo bariga Soomaaliyeed gaalamadooda la siiyay dadkii ka hadlay waa aragteen durba la beegsanayo sabinaarkaasi wuxuu ka jiray ee dhulka Soomaali galbeed ama reserve area uu ka jiray sabinaarkiiba maanta reer Soomaaliland oo bilowday dad xoray ahaayeen isgaarsiintooda madax banaan xurriyadul qowl say doonaan u hadla facebook waxay doonaan ku posti gareya ayaa isaaq oo ahaydeen idinka doontay balaayada wari Ethiopia idin ma soo gaarin kulaylkeedii wari Ethiopia kulaylkeedii idin ma soo gaarin waxani waa bilow buug wuxuu leeyahay buug markii la qorayo araar ama hordhac uu qoraagu u sameeyaa hadda xariga iyo tiftifka iyo afsalax ku dhaga iyo dilka iyo jirdilka iyo mahalli kartid boosi ma qori kartid ee siyaasi hebel ma wareysan kartid waxaasi hordhac weeye koleelki waliin ma soo gaarin waxaasi durba ka bilowday marka maleeshiyaadkan baasha fanax uu hoggaaminayo ee ku sii wajahan degmada lug haya loo diray waxaa la rabaa inay dadka sabinaarka u bilaabaan sabinaarka xariga jirdilka sabinaarka hadlin iyo in dadka afka laga shaqadootayo ayay rabaan inay u bilaabaan waxay rabaan gumeysiga dadan geeyin inay geeyisiyaan bay rabaan gumeysi dadan geeyin inay geeyisiyaan bay rabaan reer awdalow dabka qaata oo fadhiga ka kaca oo dagaalama oo gumeysiga ku soo wajahan iska dhiciya walaalihiin ku nool gobolka city waxa caafar iyo toobi ay baday waad aragteen cadeeyto iyo cudhufo waxa ka socda waad aragteen dadkaasi maxaa loo leenayaa dadkaasi waxaa loo leenayaa Soomaali baa tihiin dhulka idaha idinku beeray ee laamiga marsada Jabuuti ka soo baxa uu maro iyo jidka tareenka marsada Jabuuti ka soo baxo ay in la idin ka fogaayo iyo Itoobiya la dajiyo ayaa la rabaa marka maleeshiyaadkan
صورنا قاقية يباشا فنح وطو يعني وحالة قبادتك إني ليليان أو عربيان أو ربايريان إتوبيان نمدا أي أو ربايرينيان يعني ضميرك الصومالي نمدا إن محوها كحساسيون أي إتوبيان نمدا يراغدا أي الله ربا إلا قيسيو أو لقراع الله ربا مركا ريو أو ضرو مليشيات كاسا الكسو وجهان أو قامريا نكا قرأي سان باشا فنح ساد كييري لهايين إذن كايدين جلتا مهير كاسي مريسا مركا أفكيوا يعني أنا أفكيوا جوغلين إيقابين سبينار با أبلو ده هيرو قوي سبينار داتكا وقولده وقوي دهجا سبينار با أبلو ده امتحان با أبلو ده امتحان كا إذن كا مايدان دورانين شخصي قد أوليبتين حيلكا يدوشينا أوليبتين أيا إذن كو خصبايا إسكا قبط ما أنت إنتا إيقوري قوتاي كالجلجيشة أو كاكا مركا ملايشيات كاباش فنح ووطو إذن كمدا لوغ هيالو ديري waxay hordhac u yihiin heshiiskii ay soo gaareen ee taliyaha milishaadka Muuse Biixi Nuux Baasto ninka la baxay Nuux Baasto iyo Birhaan Juula uraaga calooshay weyn heshiiskii ay soo gaareen ayay hordhac u tahay waxa kamid aha in meesh dhulka Itoobiya loo magacaabay ee loo carabaabay ee waraaqaha loogu qoray ee Muuse uu heshiiskii ku sheega yaani ugu saxiixay in milishaad la hor la siigay milishaad xagga iyo gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha damiirkoodu nool yahay iyo wiilasha damiirkoodu nool yahay iyo odayaasha damiirkoodu nool yahay xiniyaha ka siiba ayaa loo sii diray yaani inay u sii gogol xaraan qardayn ma taqaana jid ama yaani beer marka la rabo in la sameeyo asraax la ilaahay ama jid la sameeyo rabo jidka marka hore geedaha waaweyn dhamay baldoos cayf cayf baa yaa qardayso oo jarta qardayn baa la marka waa loo sii qardaynayaa yaani hadhow yaani wax ay wax ka qaban karaan shakhsiyaad habeenki hoosta ka gunuunaca inuu yimaadaan baa la kacaankani waxna ay damiyaan marka inta yacni maleeshiyaadka aysan idin soo gaarin wax ka qabta Nuux taani wax huba lama soo siinin wax mabda'a lama imaanin waxay uu kala soo hadlay ma jiro Itoobiya wuxuu kala soo hadlay inuu dadkiisa laayo Itoobiya uu u bajiyo Itoobiya u garaaco Itoobiya yacni inuu u giir garaaco ayaa amarkaasa la soo siiyey amarka ayuuna kala soo degay meesha la yiraahdo Geysa Soomaaliland iyo Itoobiya aqoonsanin Nuux taani markii wasaaradda gaashaandhigga iyo brigade weyn ee magaalada Disembe ku yaala ee makalkayaa gudagayay iyo wasaaradda gaashaandhigga ninka dhigiisa Ibrahim dhigiisana ma aha Malaysiyaad oo gaamiyay labaduba waa Malaysiyaad dhigiisa markuu la kulmay Ibrahim Juula markuu la kulmay calankii ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay aqoonsatay maxaa goobta loo soo dhigay waay protokoolka adduunyada waxaa ka mid ah dalku dalka uu aqoonsan yahay laba mas'uul oo ka socota markay kulmaan labada mas'uulba mid kasta mas'uul kasta calankiisa inuu goobta ka muuqdo ayaa protokoolka yacni waddan aqoonsan yahay ka mid ah mabaad aragteen marka calankii Soomaaliland miiska ay hareeraha ka fadhiyaan Birhaan Juula iyo Nuux Baasto ay hareeraha ka fadhiyaan calankii Soomaaliland oo la garab dhigay ma aragteen maya Birhaan Juula wuxuu ku fashilmay tigray inuu hubka ka dhigo Birhaan Juula wuxuu ka ku fashilmay Faano inuu hubka ka dhigo jabhadii Faano ee goolka amxaarada ka kacday waxay gacanta hadda ku haysaa caasimadda labaad ee goolka amxaarada ee loo yaqaan Gondar jabhada Faano gacanta ku haysa si buuxda ay gacanta ugu hayaa aeroportki magaaladii dhan xarumihi maamulka iyada gacanta ku haysa marka Nuux Baastana wuxuu ku fashilmay SSC inuu yacni ciidankeeda iska celiyo ayuu ku fashilmay marka laba nin oo soo fashilantay ayaa wasaaradda gaashaandhigga magaalada Addis Ababa ku kulmay oo qaxo ku wada cabo ku shaqaysay oo yacni inay ku nafisaan bay rabaan waa heshiiska hadda ee muxuu ahaayay ee Muuse Juudan iyo ay wada galeen ee nin kala baxay ee Abi Axmed miyuu hirgelayaa ma hirgelayo ma hirgelayo saas ay la mid way ku nafisaayeen yacni way ku nafisaayeen nafisaad weyn marka labada taliye ee kulmay labaduba way fashilan yihiin mid kana SSC uu ku fashilmay kanina wuxuu ku fashilmay gobolka Tigre half waxaa gacanta ku haya milishaadka amxaarada ee Faana ka talisa oo kaashanaya ciidamada Eritrea ee soo galay ee diiday inay ka baxaan gobolka galbeedka waqooyiga Tigre ka diiday gobolka walqeynta ee Barwaaqsooranka Eritrea gacanta ku haysa iyo jabhada Faana waana gool ay Tigre leeyihiin halkaasuu ku fashilmay
إنه يعني دل كيسي كسر إريتريان أيوه كفشل ماي نكون نوح باس الله كلمن سيدو كروح كفشل ماي إن برهان جولا إن جبهدة ير أم حارضة إيرت يتوب إني فدراليزم ك أي كقاضان أو أي كديان دولة سنترال أم حارو جامسو أي جبهدة فارو دجال ميسا جبهدة أنا وكجولا يسمو أيوه يتوب ما تعرف قول كأم حارضة بقول كيف سديت ليا قعدت قوي مارك الله با تاني ملشيات أو فشل ماي أي أديسة وكوشا كيستي وح أي تاريك رانا مر مارك نوح باستو أمر كاسا لسوسي إيا داد كأوض الاستيد إني إلا اللايو إلا اللايو أي لسوسي سيدو كاري وحان هلك كبوغا غرينا داد كا خيهر جيسا إيا داد كا ريبور عو إيا داد كا ريبور ما إيا كعاي إيا دمير كا سوماري نمالاري إيا دمير كا ودنية داري وان بوغادرينا وان سود وينينا واخين لو باهي هي وي دادكاسي لالاينا يا افر لو اتنسا الا جردلي عضون مخو خيدا سما فر عضون اريق مخو خيدا هي مولكيري اي تي في ام ام تي في مخو خيدا مخو خيدا هي ورايس انترفيو كا قالاي ان تويتر كو قالاي مخو خيدا ورياس اريق نيكا اريق ليلاه تويتر كا دود كا دخلاي او يوسف غرا كا قايب غلاي ايو خيدا هي marka ayaan daradaas aya ree Soomaali laan haysta ree Soomaali laan waamadow baa u bilowday black down baa u bari yani waamadow black down baa u bari waamadow baa idin bari ree Soomaali laan taariikh cusub ayaa idin bilaabanaysa sabinaarada hadda aad wajahaysaan iyo dadkan la leenayo la garaacayo waa bilow aad baan soo dhaweynaynaa dadka ree Boorama ee qoramada karbaashay ee uraagada iyo amxaarada dhulkooda ka saaray waan soo dhaweynaynaa halkan aan ka bogaadinayna arin sax ah oo xaq ah ayay ku taagan tiin dhulkiina difaacada baalashayaasha iyo timajarayaasha burciye booramiye ee hargeysiye berbera dhowan gidi waa jaajoosi way waa jaajoos waa wala basaasiin Itoobiya iyo basaasiin u yiri iska dul qaada oo dhulkiina ka saara oo raaf oo baabuur ku buro wadankooda u celiye garaaca waayo iray waxay rabaan lacagtiinana way cunaaro idin ka biira oo idin ka shaqaysaan oo kabaha idin baalashaan timahana idin jaraan lacagtiina iyagoo cunay haddana cadaw idin ku yihiin fursadaha shaqo ee haystaan dhalinyar Soomaaliyeed ayaa u baahan oo haday maanta tagi lahaayeen iyaga dartood u gali lahaa oo shaqada ka qajilay ayaa madax madax u gali lahaa dhalinyarta wada tahriimaysa shaqooyinka qaban lahayn uraagi iyo maxari oran ma haysa war waxa iska saaro dalkiina xoreys marka in shacabka kacaanka wadaniyadeed ee kacay ee damirka Soomaalinimo leh waa la og yahay waana la soconaa waana soo dhaweeyayna shacabka waxaan ka codsanaya war kacaanka wada oo mudaharaadyada wada oo 2-3 qof oo la xiray iyo rasaas la ku tuurtuuray ha u joojinina dawladda federaalka Soomaaliyeed baa idin garab taagan shanta Soomaali baa idin garab taagan qof kasta idin garab taagan xildhibaanada gobolka NFB laga soo doortay Waqooyi Bari Kenya inay hadlayaan wadarkiisii waa daawatay Soomaali maanta way midaysan tahay madaxweyne Xasan Sheekhna arintan daacad bay ka tahay inuu Itoobiya talaabo ka qaado xataa dagaal haday la isla gaaro inuu dagaal la galo diyaar u yahay waxa laga yaabaa arintani maanta Muuse Biixi uu ku dhaqaaqay abiina uu madaxa u geliyay inay Soomaali dan u tahay oo midaysa laga yaabaa Itoobiya tii hore maaha tii tigreeg uu gaaminayay maaha Itoobiya way burburtay gudaha iska cunaysa uurkay ka horeysa xiidankeeday qufanaysa Itoobiya